wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa qhaatumo iyo somaliland oo kala gaaray deegaanka hayabari iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan xiise dagaal oo mar kale ka taagan deegaankan iyo agagaa ku dhowdhow xogo culus oo laga helaya muuse biixi oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya abaabulka dagaalkan maamulka qhaatumo oo qaaday tallaabo culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka ruqaansaday deegaano ka mid a gobolka cayn gaadii dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa dadka deegaanka oo gaaray deegaano hor leh dowla deegaanka soomaalida oo wada qorsho looga hortegayo dagaal culus in uu ka dhaco deegaankan tallaabo culus uu qaaday maamulka dowla deegaanka xogihii ugu dambeeyay xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka hayabari iyo xaalada saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudo gelin faahfaahinta fadla muuqaalka la igtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshadan ugusoo biir daawade hadaytaa markii kuugu horeysay aad soo bouqatay janalka si aada marwli ba alkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka hayaberi iyo sidoo kale deegaanada kale ee howdka ee ku hareereysan ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee maamulada qhaatumo iyo sidoo kale maamulka somalilan ay halkaasi soo kala gaarayeen deegaanka hayabari oo maalin ka hor uu dagaal koobany <muchin> halkaasi ku dhex maray <muchin> <muchin> laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada somalilan iyo khaatumo ayaa markan wararku waxy tilmaamayaan inay ka taagan tahay halkaasi xiisa dagaal iyadoo la arkaya ciidamo horle oo dadka deegaanka oo labada dhinac ee khaatumo iyo somalilan oo mar kale soo kala gaaraya deegaankan iyo sidoo kale deegaanadaha ku horeerhaysan wararkii ugu dambeeya halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa dadka deegaanka ah ee maamulka khaatumo gaar ahaan beelaha ee sida weyn markaasi u daga, haa, dega deegaankan hayabari iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ee markaasi in ay soo gaarayeen halkaasi dhankooda somalilan ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beelaha dega deegaankan iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa sidoo kale halkaasi soo gaaray wararku waxay tilmaamayaan in ha dhaqaaqiyoee halkaasi ka wadaan labada dhinac iyadoo ciidamadan ay halkaasi soo gaarayaan kadib markii dagaal kooban uu maalinkahor halkaasi ku dhex maray ciidamo beeleedyada labada dhinac ee halkaasi wadadega si gaar ah waxaa halkaasi wadadega beelaha kala a dhulbaahanta iyo sidoo kale habar jeclo oo ka mida markaasi beelaha sida weyn ee u kala dega deegaanada maamulada kale ah kaatumo iyo sidoo kale maamulka somalilan labadan beelood oo dirar ay ku dhex martay deegaano badan oo ka mid ah gobolada sool sanaag iyo cayn ayaa markan waxaa xiiso dagaal ay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo haya bari oo ka mid ah dowla deegaanka soomaalida etoobiya halkaasi oo deegaano ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisado dagaal iyo dhadhaqaaqyo ay halkaasi ka wadeen labada dhinac xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi markii uu ku fashilmay duulaan uu qorsheynayeen isaga iyo sidoo kale maxamed kaahin oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa kusoo daabulayay deegaano badan in markan ay hurinayaan colaada deegaankan iyagoo si weyn uga shaqaynayay sidii deegaankan iyo deegaano kale ay markaasi dagaal uga dhici lahaayeen xogaa leelaya -le waxay tilmaamayaan in saraakiil kasoo jeeda dhanka iyo beesha habar jeclo -ja ay si weyn ugu eedaynayaan muuse biixi in isaga uu dagaalkan ka dambeeyey sidoo kalena uu hurinayo xiiso dagaal oo sidoo kale beelahan wadadega deegaano badan oo ka mid ah gobollada sool shanaag iyo cayn iyo deegaano kale oo ka mida dowla deegaanka soomaalida itoobiya oo xilligan si weyn markaasi uga shaqaynayo xoga waxay tilmaamayaan in lacagihii ugu badnaa uu ku bixinayo muuse biixii isagoo dhanka iyo markaasi saraakiil kasoo jeeda beesha markaasi habar jeclo oo markaasi si weyn euga shaqaynayo sidii colaad deegaano badan ay labadan beelood markaasi u dhex mari lahayd saraai kasoojedabeeshahabarjeclo ayaa si weyn arintaasi ugu horyimid xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya muuse biixi iyo sidoo kaleeto maxamed kaahin oo maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa kusoo daabulayay deegaana kala duwan in markan ay wadaan qorshe culus iyo tallaabooyin ay markaasi isaga horkeenayaan beelaha wadadega deegaanada kala duwan ee gobolladaasi dhanka iyo maamulka qhaatumo ayaa qaaday tallaabo culus iyada oo sidoo kale sirdoonka maamulka qaatumo uu xilligan si weyn markaasi ugala shaqaynayo dowla deegaanka soomaalida de etoobiya sidii loogu hortegi lahaa damaca uu xilligan muuse biixi ku hurinayo colaadda markaasi deegaanada kala duwan iyo lacagihii ugu badnaa oo muuse biixi xilligan ku bixinayo hurinta colaaddaasi xilli markaasi ay heleen xoogta ciidamo ka mid ahaa maamulkii somalilan u soo gelinaya markaasi ee dharka maleeshiya beeleedyada ama dadka deegaanka uu ka dhigayo si ay qayb ugu noqdaan hurinta colaada xoga ayaa tilmaamaya in tallaabo la mida middan ay muuse biixi iyo maxamed kaahin ka fuliyeen toddobaadyo ka hor deegaano ka mid a gobolka zanaag halkaasi oo ciidamo markaasi muuse biixi iyo maxamed kaahin dhowaan ay kasoo daabuleen duleedka magaalada hargeysa ay isku soo ekeysiiyeen dadka deegaanka iyagooo dilal ka geystay dhanka iyo beelaha dega maamulka kaatumo ee gobolka sanaag xogta ayaa tilmaamaysaa in sidoo kale horay ay xogta u heleen saraakiisha sirdoonka maamulka khaatumo tallaabada muuse biixi uu doonayo ee ku aadan in halkaasi ciidamo markaasi ka, si mar ka si mid a maamulka somalilan oo loo soo gelinayay markaasi ama isku soo ekeysiinaya dadka deegaanka in halkaasi ay colaad ku horiyaandhn dhaqanka beesha habar jeclo ayaa si weyn markaasi uga horyimid qorshaha muuse biixi iyo maxamed kaahin iyagoo si cad markaasi ee u raaligeliyey beesha dhulbaantay tallaabada uu muuse biixi ka wada deegaano badan kadib dilal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka mid a gobolka sanaag muuse biixi iyo maxamed kaahin ayaa ujeeddada ugu weyn waxaay kaleeyihiin sidii markaasi ee dagaal kooban uu deegaano badan uga dhici lahaa sidoo kalena xilligan markaasi <muchas> ee qalqal loogu beeri lahaa amniga maamulka khaatumo oo xilligan horumarkii ugu weynaa iyo tallaabooyin kala duwan ku tallaabsanaya maamulka khaatumo ayaa xilligan amniga buuxo ee gobollada stool sanaag iyo cayn gacanta ku haya iyadoo markan markii ay si weyn uga hortageen falal ay geysanayeenna maleeshiyabaleedyada muuse <muchas> biixi iyo maxamed kaahin saraakiisha sirdoonka maamulka <muchas> khaatumo waxay xilligan colaad beeleedyadii u rogeen dhanka iyo deegaano ka mida dawla deegaanka soomaalida itoobiya oo xilligan ay si weyn markaasi uga shaqaynayaan muuse biixi iyo maxamed kaahin dowla deegaanka soomaalida itoobiya oo maamul ahaan ay hoos yimaadaan deegaanka hayabari iyo deegaanada kale ayaa xilligan qaaday tallaabo culus oo loogu hortegayo dagaal culus in mar kale uu ka dhaco deegaankan iyo deegaanada kale ay wada degaan beelaha dhulbahanta iyo sidoo kale habar jeclo oo ka mid ah deegaanada markaasi dowla deegaanka soomaalida itoobiya ciidamada dowla deegaanka soomaalida itoobiya ayaa qaday tallaabooyin culus oo looga hortegayo in dagaal culusi mar kale uu ka dhaco deegaanka hayabari iyo sidoo kale deegaanada kale xukuumadda dowla deegaanka soomaalida ayaana xiligan waddo qorsho markaasi lagu kala qaadaya ciidamo beeleedyada kala duwan ee xilligan ku soo qulqulaya deegaanka hayabari iyo sidoo kale deegaanadaha ku hareeraysan iyadoo halkaasi xilligan ay e, u ruqaansadeen ciidamo ka mida dowladeegaanka soomaalida etoobiya oo xilligan bilaabay in ay e, ka hortagaan dagaalkale in halkaasi uu ka dhaco hay-adda ammaanka ee labada gobol ee lagu kala magacaabo doolo iyo jarar iyo wafdi ballaaran oo ka socda dawlad deegaanka ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin culus iyaga oo ka hortegaya in dagaal mar kale uu deegaanka markaasi lagu magacaabo hayabari iyo deegaanada kale ee halkaasi u ku dhex maro wararku waxay tilmaamayaan in labada ciidan ee halkaasi e lagu halka si e soo kala daabulayo in markaasi degniin culus ay u direen iyo sidoo kale in gebi ahaanbaysan qaadi karin tallaabo dagaal oo hubaysan iyadoo labada dhanba ay ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi soo kala gaarayeen dowla deegaanka ayaa sidoo kale waxay si weyn markaasi u qorsheynaysaa in ciidamo fara badan oo ka mid a dawla deegaanka la dejiyo goobaha lagu dagaalamay iyo sidoo kale deegaankan iyo deegaanada kale ee ku hareereysan oo xilligan ay ka socdaan abaabulka dagaal iyo dhdhaqaaqyada xooggan ee xilligan laga dareemayo deegaankaasi iyo deegaanada kale dhowaan dagaal culus ayaa waxaauu sidoo kale ka dhacay senatarka ee qurac dhallaan oo hoos yimaada degmada danooda ee dowla deegaanka soomaalida etoobiya diriirtan ayaa sidoo kale udhexaysay ciidamo beeleedya kasoo kala jeeda beelaha habar jeclo iyo sidoo kale beesha dhulbaante ee wadadega deegaankaasi iyo deegaano kale oo markaasi ee ku teedsan sidoo kale waxaa jira да deegaano kale oo ka mida dowla deegaanka soomaalida etoobiya oo xilligan ay ka taagan tahay xiisad dagaal ee u dhexaysa labadan beelood iyadoo xogu ay tilmaamayaan in dagaalbeeleedyadan xilligan markaasi sida weyn looga dareemayo deegaanadaasii ay si weyn uga shaqaynayaan maamulka muuse biixi oo ugu horreeyo maxamed kaahiin iyo sidoo kale saraakiil kale oo lacagihii ugu badnaa xilligan uu ku bixinayo maamulka markaasi muuse biixi oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa xilligan markaasi ku soo daabulaya deegaano kala duwan dagaalkii koobnaa e ee ka dhacay deegaankaasi ayaana labada dhanba waxaa ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo xilligan sidoo kale ay soconayaan tallaabooyin loo qaadayo sidii loogu hortegi lahaa dagaal kale oo halkaasi ku dhex maro labada dhinac iyadoo duula deegaanku ay xilligan qaaday qorshihii lagu joojin lahaa xiisadda dagaal ae halkaasi ka taagan daawid ayaal wixay xog ay ku soo kora dhaqaaqyadan iyo xiisada dagaal ay ka taagaan halkaasi oo caad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ean halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa